أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Bilaal Mustafa Taahir muuqaalkan wuxuu ku socdaa amba ku difaacaya waxa weeyaan waa Ilhaan Xarago qofka u taqaanaan Ilhaan Xarago waayo ay baro gabadh aniga ina adeertaya waa gabadh reer Sheekh Muuse Dariye Direeda waa gabadh waxa weeyaan runtii aad ugu kalsoonay hadana waxa reer Sheekh Muuse gabadhani ma aha gabadh bilaa tola gabadh bilaa raga gabadh waxa weeyaan dadka qaar sida u fikriyaan ma aha waa gabadh runtii qiimo iyo sharaf iyo qaayaba agteeda kale laakiin waxaan la yaabay inantan rag bay la shaqaynaysay rag bay wada shaqayn ka dhaxaysay raggaasna waa rag dee marka horeba meel rag may soo korin oo dadku markay rag la soo koraan waxbay xeeliyaan oo ninku ninimo garanayo ama qiimo muxuu xeelinayo waxbuu xeeliyaa laakiin dee ninku hadduu naaga la soo koro ama naaga ku dhex jiro adoo toole sidoodu noqdaayo wuxuu damcaa xataa inuu waxa weeye naagaha ka argoosado waayo waxyaalahan iminka meelaha ku soo batay ama meelahan iminka waxaan dhex joogaana oo wax markii waddankii joogaan furahaan jiray haddaad aragta nin naag ku ciil baxaya ama naag daba socda ama naag daba guraya waa nin gebigiisu waxa weeyaan aan marka horeba weligaan xitaa ciyaarka kasoo celin jirin mid xitaa isagoo markuu yaraa xataa wax la dili jiray weeyaan haddaad aragta nin naag ku ciil baxaya haddaba hortaydaan barnaamijka gudagelin waxaan bartan uga mahadnaqayaa laba nin oo imika difaacay waxa weeye Ilhaan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan labadaa nin ee Soomaaliyeed waxa weeyaan waa Cimraan iyo Abwaan Godari waxa weeyaan waxay gubtu sameeynayeen baa sameyseen gudnimo looma dhinto gubnimo lagu dhinto haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u weefinaya inantani waa inan la shaqeynaysa nimanka waa naaqisaad naaqisaad diin waxa weeyaan aqligoodna dumarku waa koobaya diintooduna waxa weeyaan waa garanaysa qof dumara rag ka ficil qaadanayna deemayno aqoon haddii dhaqanka Soomaaliyeed dib ugu noqono rag waxa weeyaan qof dumara ka ficil qaadanaya oo qof dumara daba socda oo qof dumara daba guraya oo qof dumara imika intaa nimanka waxa weeyaan TV-ga dhan lahaa anu ma jeclina magacaabo ina sawirada soo qaato way wada maangaabmay la dheerayaal sheeganayna wada maangaabmay ana hadda idii sheegay aniga waxa ilaad Bilaal Mustafa Taahir waxa ku noolay Talyaaniga wallahi inaana kabtiina ka hoos aqoon ninka naag ku ciil baxaya ninka naag daba socda anagu hablahooga caaymayno dabana geli mayno aflagaadeyna mayno waa hablahayaga waa hooyooyinkayo waa dad Soomaaliyeed wada nala dhaqana haddaan reer Sheekh Muuse nahay naga caagan inaanu hablaha caayno Soomaaliyeed habluhu waa hablahayagii waana gubnimo haddaba Soomaali isku wada jirtay waslad quruntay baa ku dhex jirta waslad quruntay oo waxba xiirnay baa ku dhex jirta inanta daba socotaan haddaba rag badan oo reer Sheekh Muuse ay degan meesha degantii waana laga jaraya waxaana weeyaan jawaabteeda la idinsiinaya haddaa isleedin gabadhani waxa weeyaan rag male waraadee rag baa dhalay rabbina way taqaanaa rabbina way leedahay ragna waa la dhashay adeer dadka naga barta adeer dhaqankayaga iyo akhlaaqdayadu maaha inaanu dulac ku hoos noqono rag waxaad tihiin anaa hadda idila hadlaya aniga Bilaal baa idhahaa ma garatay ninna kama gabado haddaynu meel wada joogana dawan wada xisaabtamaan rag way xisaabtamaan raggu way wada xisaabtamaan laakiin maaha dee eg maaha nin weyn oo karaamo leh oo sharaf leh inuu waxa weeye naag ku ceel baxo oo waxa weeyaan mar walba naag dhinacan mar u dee sheeka dumarun intaan idin daawanna xitaa barnaamijyadiina aanu daawanayno universitykiina daawana naagoon baad ku dhex jirtaan marad timirta la cuntaan maray delac bilaashka samaystaan ay la cuntaan marad suwaaladooda xidhataan maxaad ku hadlaysaan marka Ilhaan Xarago oo waxa weeyaan hadday doonto xataa qoomiyad dhan idigala joogta ayaa daba cararaysaa oo daba socotaan laakiin maaha hadda gabadh reer Sheekh Muuse gabadh la cunsuriyeen kara maaha saad moodaysaana maaha keligeed anigu waxaan aaminsanahay Bilaal ahaan maanta wallaahi oo billaahi wa tallaahi hanka 10 nin oo Soomaaliyeed bay leedahay hanka 10 nin oo Soomaaliyeed bay leedahay markaa ragow xishoon maysaan anigu waxaan bartay idin soo marinayaa baaq balna isbaara in la idin baaro weeyaan ila waxaan waa la isbaaraa bal nimadiina hala baaro waslad bay idin jirtaa waslad jilicsan oo ta dumarka ka jilicsan bay idin jirtaa runta idin sheegina ma garatay inantayada wariyada ma garatay annakeenana dhalatay annakaa dhalnay ma garatay laangaabnimadan iyo dulinimadan iyo sheekadan iyo dhaqanka Soomaaliyeed kula dhex rooreysaan
Soomaali kula dhex jirtaan war kala fadhiista oo rag la murma oo rag la tartama oo rag qabsada war rag baa la qabsaday dumar lagu macay war dumarku waa kuwa dhashay ku dhalay waxa weeye kula dhashay war ninka naag maanta qabiyaale tusinaya waxa weeye qabiyaale ka war nin baa tusinaya naag inuu ka sareeyo marka hore Ilaahay boqol ka dhigay haddaad isku taagtay gabadh oo tiraado naag baan heblaayo waa ka sareeya war la gaabatay wax runta ku sheegay Allah war qofku ku wilaan dheeraad ku luminaya war la gaabatay aniga kule qof liidata dadka wada ugu liidata qof aan qiimo lahayn oo sharaf lahayn baa tahay runta ku sheegaya waxaan sheegayaa ilaahan dumarka hays qabsadaan dumar waa dumar ma dhexgeli karno anagu haddaan rag reer Sheekh Muuse ma dhexgeli karno anagu ma dhexgeli karno dumarku waa hooyooyinkayo waa isleynayaan waa la kala celiyaa dumarka waa la kala sabaa dumarka laakiin la iskuma diro dumarka la iskuma soo jiido dumarka la iskuma ololiyo dumarka laakiin rag qaar baa dumarku ka maskax badan waxa idin sheegaya Soomaaliyeed rabbi bay idin dhaariyay waa inaan kaliya to reer Sheekh Muuse ka jirtay waxa weeyaan iyo inaan kale waxa weeyaan beesha ma dhimaana labadiiba waa la soo sheegay ma wanaagsan qabyaaladu wardadnimadu waxaas ma marka anagu haddaan reer Sheekh Muuse nahay inanteedu rag la'aan ma hay Suuriya haddaynu isku meel joogi lahayn waxyaalaha la isku diyo waxyaalaha rag isku diyaano waxyaalahaas Soomaali ma kala baqato mana kala xishooto waana isku awoodi ma garatay maanta haddaan nin reerkood maanta haddaan xumeeyo reerkood way taagan yihiin oo waa iga jarayaan laakiin laangaabo kuba ku sheegaya meeshana joogtaa islaada malaha waxa weeye ragii kala xidhay ragiyada kala xidhay oo mid kasto nacas ahaayo laangaabo dumarka ka caado goosta oo dumarka waxa weeye isla ka goorso Yurub iyo qurbahan la jooga iyo meelaha aan joogtaan baa waqti siiyay ragii ragaana taasa xiriyahays runba idin sheegaya inaan tani dallaan ma hayso ragna aan ma haysan ilaahan bari si celi kari weydeen ma anaga iska celi karaysa runba idin sheegina ismana qabanaysaan ma xishoonaysaan dhinacaasan digeegina waa isnabayna nagama aaba fiicnidin nimana waxa weeye nagama xoog weynidin Soomaali way istaqaana haddaynu meel isku baxno waynu isnaqaanayno Soomaali baynu isla nahay ma garatay haddaad aaminsan tahay dadkan waa been waxan anagu inan aan la dhashay ama inan ila dhalatay ama inan ila qabiilkayga ee Soomaaliya sharaf ku nooshay ina reer Sheekh Muuse qiimiye qaayad meesha joogto ku nooshay riyaa la gaabatay ma garatay dadhan kaalanay ma garatay adaan ku baqayna adiga wax sheeganaya ee wax baan ay dumar ku dhajiraan ku baqayna ka dhabax dumarka riyaa ka dhabax dumarku waa la shaqeey kara laakiin qaab loo shaqeeyaa jira dumarku karaam u baahan isagu u baahan ma ayagii la isku jibiyo iyagii la isku diro waxyaalo badan baan dagaal iyo indhaha ka laabanayna laakiin ka laaban meynayna anaga ilmaha ayaga naga hoos baxdaan inanteeda naga hoos baxdaan markuu waxa anagu dumarka ogolin waa dumarka ogolin waa dumar ha ay tamaan waa dumarkeedii laakiin anagu nin ma ogolintee warday nin baa too boqol laatan adeertii kuma ogolin maxaad ka daba socotaa inantan rag bay leedahay rag baa dhalay laangaabyo meel kasta inuu kula joogaan rug baa kuu sheegaya marka anigu ma jeclin aan dadka soo qaaqaata waayo qiimo idin yeelaya laakiin waxaan wuxuu ku socdaa nin kastoo raga oo daba socda ilaahan xaraga daba socda ay tu socda fiidooyin wuxuu daba socda nin kastoo nin raga oo ilaahan xaraga daba guray waa ina reer Sheekh Muuse yaa dadka ka baro laangaab baa tahay rug baa kuu sheegaya waxaad ka aaminsan tahay maaha waa in waxa weeyaan laabta loo qaraacayo waa naag kibir badan oo waxa weeyaan hanle waa naag isku kalsoon weeyaan waa naagta waxa weeyaan waxa tahay magaalada soo dhigtay waxyaalaha la wareegayso ee ummadda Soomaaliyeed ku kala dhaxaysay ummadii dadkii tobka ahaa ee kula dhashay baad waxa weeyaan waxaan la dhex wareegaysay ee balaayada ku haysay waxaanu ka magagalina wa min sharri waswasil khannas wa min sharri hasidin idha hasad من الجنة والناس قل حيالك آخر سنة هذا أنا قد رأي شيخ مسمى ما قرأت قل حيالك آخر سنة ما قادر هبلها كدمو إن أنت نوع كدمو أنت سألوا كاينا كدمو لا سلام المؤيان ألا المؤيان أن يرد كل شيء هذا أردت من ناق بس على سجال المؤيان رجع وحاس سمين هنا من دقيقة قرا هذا تيجي نقطة من دقيقة قرا هذا من الجنون من الجنون من دقيقة قرا
haddaad aragto nin naagu daba socda aakhirka nin qacantii ku dhintaa war dumarkana daba yaacaysa caayaysa rag baa la dhashay jaanis bay idigu raadinayaan war gabadh kastoo xumaynayso gabadh kastoo si kasta ula dhaqmaysa aad lagaadeynayso rag baa la dhashay niyow markaa aqligaagu ha shaqeeyo niyow ma garatay aqligaagu ha shaqeeyo anagu reer sheekh muusanahay hankaygu waxaan waa ka dalacay waanu kula joognaa meeshaan joogtana waanu kula joognaa waanu kaa joognaa ma garatay rag waxa weeyaan ragna garanaya rabbina garanayaan markaa inantaana looga leexdo inanta haddaad u haysataan wax kale oo bilaa ina adeertii qof kastoo reer sheekh muusaan waa ina adeertii waa ina reer sheekh muusaa oo able oo isir leh oo meel ka soo jeeda leh oo magac iyo maamuus oo waxa weeyaan sheekh dhan ka dhalatay weeyaan maamuus weeyaan magacayagu magac la toltole maaha magac anaaneys ku baxayna ma magacaan aabbahaaya nooga tegi waa magac aanu leenahay weyn haddaan reer sheekh muusanahay waad garataan malaynaya markaa inanta ka dhammow hadduu filimadaadii qirxi waayeen oo dee nidaam samaysatay waa han aanu leenahay bay leedahay haddaan reer sheekh muusanahay annagu waana la yaqaanaa soomaalina waana taqaanaa annagu dhaqan baan leenahay qaab baan leenahay runtaan kuu sheegayna dadka saan uma dhaqanana waa la yaqaanaa ma naqaano waxa weeye dadka dabada laga toogtay iyo hadal iyo waxaa ma naqaano laakiin ilhaan waa rag baa dhalay niyow ragna waa la dhasheen waa walaashayo adigu haddaad walaalnimadii iyo soomaalnimadii iyo gobonimadii iyo sharaftii iyo wixii cisayn kari weydey adeer dadna kama afweynid kamana aqoon badnid waxaad qortaa la qorayaa waxaad samaysaa la samaynayaa saad u dhaqantaa loo dhaqmayaa adeerta laysma xiniya taabto laangaabyo laysma xiniya taabto rubbaanu kuu sheegayaa marka nin kastoo isdhahaya waxa weeyaan ku soo dhiiro waxa weeyaan ilaahay carabu adeer waa lagu goysaa qudcur baad gudaysaa qudcur baad jafaysaa ma garata wallaahi wabilaahi watallaahi haddaan isku handhigo hankaaga iyo halkayga lahaan iskuma dhowdiin waayo ninka garan waayo qiimaha dumarka ilaahayna tiisa ma garto dun baan kuu sheegaya marka fiidowgaasi intaas waxa weeyaan kuway ilaahayna waxaan leenahay hore u soco waanu kula soconnaa qof adag baad tahay karti baad leedahay raginimaad leedahay hore u socoynaadeen guulayso weligaa dumarkaa isjiijiidanaysaan isjiijiita haddaad heshiisan heshiista wixiininana annakaa bidhaansanayna annaka nagu daa noo soo gudbi adigu soo hadal adigu annagaa bartaa kaa ilaashanayna hadday aaminsan yihiin inaad waxa weeyaan cidlo joogto waxa weeyaan annagaa tusayna inaad cidlo joogin hadday aaminsan yihiin inaad ka hoosayso iyaga waxa weeyaan kaa sareeyaan annagaa tusayna inaad korka ka taagantahay korka annagaa tusayna hadaan reer sheekh muusanahay annagaa tusayna korka inaad kaga taagantahay marka annagu lama hadalno leefna inaan u soo galo ma jeclin inaan waxyaalaha qaar u soo galo ma jeclin runtii waan u soo jawaabi karayay maalmihii laakiin waxaan ogaa inay ilahaan oo keliya ta ka farabaxsaneen ilahaanna waa qof waxa weeyaan taageerayaal leh waa qof ummaddaa soomaaliyeed oo dhan u dhaxayso meel kasta dee soomaali meel kasta dheh qof laga jeceliya weeyaan dhaqankeyga iyo ixtiraamkeygana lagu jeceliya marka adigoo soomaaliya haddaad isleeda wax cunsuriye riyaa qudcur baad gudaysaa yaa laangaab ma taqaanaa laangaabku niyo war qof aan kalsooni lahayniyo war kalsooni yeelo waa dad shaqaysanayso oo doonaysa inaad shaqaysato qofka kaa taga waa laga hadhaa niyo rub baan kuu sheegaya qofka kaa taga wadda waa laga hadhaa shaqadu ceeb maaha qofku waa shaqeeya waa tagaa saasaad ku joogtaa waxa weeyaan meel waddan weyn ku joogtaa ad leedahay la dhammaan saa ugu joogaa saasaad leedahay wax weyn maamulo dhan baanahay saasaad leedahay nin dumarka oo carkoosanaya dumarka u kala sheekaynaya dumarka tuumbo u kala qaadaya no ma wanaagsana xaqiiqatan ma wanaagsana hortaanu kuu sheegayna ma garatay dad annaga noo baahantahay kaalay talyaaniga sida rag ugu jabaan inaa ku baraneen yaa talyaaniga kaalay talyaaniga wallahi inaad dumar dambe la hadasheen wallahi inaad dumar dambe aad xitaa salaanta ka qaateen wallahi inaad dumar dambe waxa weeyaan waano mooyaane wax kale kaa tageen marka adeer inanta ha laga dhammaado doofaarka maxaa yidhi ficil la-aan baa loo cadaa annagu waxa weeyaan dad ficilan waxaad samaynaysaa oo samayn karnaa tallaabo kastoo qaadi karto waan qaadi karnaa ma garatay laakiin inanta nooga dhammow yaa inanta ka dhammow waxaan wadu waa la garanaya waa adiga waxaan samaynaya waa adiga waxa raggan diraya waa adiga talabaad waxaan la yaabay rag la dirayo rag loo soo dirayo ma garatay rag inan loo soo diraya arkay waynu aragnay soomaaliyeed adeerow naga dhammaada annagu hablaha soomaaliyeed haddaan reer sheekh muusanahay qiimay naga mudayn salaam baan u saarnaa ixtiraam bay naga mudayn laakiin waxyaalahan waddan adeerow joojiya bilaa calaykum joojiya
ilhaanna hayrbanaag reer sheekh muuse haybka ma fiicna dee dad hayb ku faanayso hayb magacii ugu fiicnaa oo waxa weeyaan weliba magacaas yaa loo baxay yaa loo bixiyey nebi muuse magacii nebi muuse wadanaa anagu magac karaamadaana wadanaa reer sheekh muuse dheryanayna anaga oo weliba direed baan idhaha ma garata markaa adeereere haddaad laandheere doonayso amba laangaab doonayso amba wax doonayso dumara ka dhamow dad rabta inaad laandheere noqoto hablaha ka dhamow soomaaliyeed adaa de waxay dhidib baan tulibaanay ilaaq dalbe adaa dumar isugu yeedhay adaa dumar shaneeyo noqday adaa ka dhex bixi waayey adaa dumar fayuus ka raadiyey adaa karaamada dumarka garan waayey adaa dumarkii kala qabyaadeeyey adaa dumarkii kala dirdiray adaa dumarkii xumaan ku kala sameeyey adaa dumarkii isku diray adaa dumarkii kala waxa weeye kala xidhay adaa balaayo waxa weeye qurun ka shaqeeyey laakiin annaka maanta waxay taga tahay xiniyo mar dambe haddaa lagaa maqlo adiga iyo xulufada kuu shaqaysa ee $20 aad u qaybinaysa dhahayso wariya ilhaan xaalaga soo caaya waxa weeyaan isma dhaantaan idiga iyo kuwa waxaa samaynaya waxaa tihiin isma dhaantiyo dhasheedii baa tihiin welimeedu arag saa idila hadlaya annagu ma caytanno laakiin cadkayga waanu goosanaa annaga hablaha ayagana waxa weeyaan lagama yaabo waxa waanu ka saraynaa dad hankoogu waxa weeyaan aad lagama yaabo inaan mar dambena xataa idiin soo jawaabo ka soo hadlo waxa waxaan igu kalibana maxishoodayaal baad noqoteen karaamayaal baad noqoteen dulliyaal baad noqoteen niman aan xishoonin waxa weeyaan hooyooyinkoodii iyo hablahooda ku meeraysanayaan noqoteen war Soomaali waa mid kaliyaata laakiin haddana qabyaalad bad hablii Soomaaliyeed wala dhex wadaan iyo qurun markay saa noqoto wariyaa dhirbaaxa kaa fujisa wariyaa feer kaa fujiya qaniya kaa rujisa wariyaa hablaha laga leexdo siiba ilhaan xaragaa laga leexdo runtaa idiin sheegaya haddaad intaa ka dhammaan weydaan dee saad u leediin waxa weeyaan TV baa naguna TV u leenahay saad u taqaano kombyuutarkii waxaas annaguna u qaanaa si wax loo jarjaraa annaguna u jarjarnaa balkaa bartiga gaadheen u eegana sheekadu farahay ka baxaysaa markaa rag bay isla tegaysa waxbayaan dumarka lagu meeraysanay waxbayaan hablaha lagu meeraysan hablaha waxbayaan lagu meeraysan dad ragtihiin ragga ku meeraysan ya talabaadna anu waaba yaabanahay rag ba sida dumarku u caytamayo anu ma garanay maxay tahay idiin yimaadaan gogoradaad la xidhataan maxaa faa'iidaad xidhataan waryaadeen mise shiirkoodaad ka yeeshaan maxaa dumarku unigu dhajiyey war dumarka maxaad hoosta kaga jirtaan rag baa tahay qabaan waxa weeyaan aan ku badan rag baa dumarkay qabaan aan ku badan idiguna waad shirinaysaanba gudoomiye nin dumarku gudoomiye u noqonaya xoghay maxaa tahay marka hore aadu yaa ku dirtay dumarkaa ku qiimeeyey karaamadaada ayagaa kugu yeelay haddaad ku soo jeesatana hoos bay ku celinayaan dumarka Soomaaliyeed dumarku waa mid weeyaan waa hal qof weeyaan dumar waa hooyo waa walaalo waa xaas waa bilmageydo 24 saacadood 24 saacadood intaas daba socota inta reer sheekh muuse daba socota adaa naga xishooda war naga xishooda waryaade naga xishooda haddaad la dheera tahay waxa weeyaan xayd kumaad hoos noqoteede afka qalad baan kula hadlaya male waxaan iyo Soomaalida iyo quraadka dhan baa ka qaldan waryaa jilbigu waxaa sameeyay salaam ya markaa